السلام الله عليكم في ديمون اكسن غيارتنا ميل كستو اجوكتان كسو دواد احبين تاورر كينا يسوق كلا ايبسيغا اسلامر كانا انو كفر دونو حلقة حساب بدن اولي باخبار بالجملة او سوق كلا يمر كانا انتا بدن انو قهال دي دونو كوبكا كشايق السوق ادو نلاشا بوغوس دو كلا جنال كينا قصي يقيس حلقة دي لبادنا مر كانا انو كوبهين دونو دوان ان شاء الله دي ورابرا لكا نغضو وانا قديار كلا يمال مهان وصوصاري دونو دي ولا يرادو هدبا xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaan ku bilaabi doonaa wiilka uu ciyaaro gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Macron ninka la dharbaahay dhigta lagu dhufto darad moogta inta isku taagtaagin baaga mid maarad meel inta marayo markaas hal xab waxa la yiraahdo briska oo adag bal yiraahdo qabto ninkii diinta islaamka markaa hal dharbaahay dhab shaydaanka marka ninka Macron isagu waa madaxda diinta dhama lacaayo laakiin in diinta marka qofka caayo waxa waaye diinteena nabad way nabad galiyo oo loo baahan yahay laakiin qofkii caayada waxa waaye waa ina waxa ugu ma heebeysanaysid marka hadaba xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu la dardaarmay mar uu booqanayay isla markaana xidigaha dhiirigelinayay waxa uu ugu baaqay ninkii ahaa Kylian Mbappe in gibi ahaanba markaasi isagu uusan ka tegin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain war wuxuu yiri niyow marka Mr. Macron wuxuu isagu sheegay in adiga kubadda cagta PSG inay tahay inuu sii joogo war wuxuu yiri niyow joogo xulka qaranka wadanka Faransiiska horyaalkaas baa kala kicinaysa PSG Berlin iska joognayo meel baad nooshida anaga tegin buu leeyahay cunigaas waxa waa Neymar waxa waa madax faluuq buu waadan oo baxa iska dhigi karaa marka anaga tegin buu leeyahay hadaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay rabtaa fidno inay samayso fidno Barcelonana waxa waa meel laga taaban nin baa laga bay ka taabanaysaa markan haddaad maqli jirtay Barcelona rabta ninkii Vermino marna Coutinho mar jiraad iyo la sheegi jiray hadda waxa lagu leeyahay Liverpool waxay doonaysaa mid ka mid ah muhiimta kooxda kubadda cagta Barcelona hadaba shabakada la yiraahdo Tribal Football ee laga leeyahay Britain waxay tilmaamaysaa Liverpool inay daraaseenayso dalab inay ka gudbiso wiilka la yiraahdo Pedri Gonzalez Pedri waa mid ka mid ah xidigaha lama taabtaanka ee usugu soo saaray ninkii Ronald Koeman xilliyareedkii hore xilliyareed cajiib buu qaatay wiilkaas cajiib buu ahaa akadeemiyada kooxda buu ka soo baxay hadaba ugu yaraan 20 milyan buu ugu fadhiyaa wadarta marka la isku daro lacagaha ay ka bixiyeen nadii kubadda cagta ee iyadoo Barcelona laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxa la yahay waxay doonayaan inay ku badashaan ninkii Ronaldo ahaa qadaxay markaas dhanka bidixda ama marka midigta ama xitaa markaas wariyaan gadaashiisa ayay ka ciyaarsiin karaan baa la yahay ninkii heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2020ka 30ka bisha June waxa la yahay 70 milyan baa madaxiisa dul saaran warar siyaasi ka soo ka badnaa in lacagaha sidaasi oo 400 milyan la tilmaamayay laakiin shabakada saas buu ku tilmaamaysaa laakiin waa ka badan lacagaha 400 milyan iyo caadiyan kooxda kubadda cagta Barcelona lacagaha dadka dul dhigtaa xitaa markaas ninkii Pedri ahaa ninkii markaa Agüero lacaga sidaasi baa laga sameeyay 400 milyan baa lagu sheegay marka Liverpool waxay leedahay ninkii Pedri ahaa ama dalab ka gudbisaa way ka fikiraysaa rag badan baa la xiriirinayaa Fabio Vieira baa la xiriirinayaa waa daawo tembaramijkeena duurnimo dabcan xidiga badan baa la xiriirinayaa Liverpool baryahan Julian Brand baa ka mid ah haddaba nadii kubadda cagta iyadoo marka Manchester United ayaa ku fakaraysa iyaduna inay Barcelona u dhacdo Alex Moribe heshiiskinta lagu darin iyadoo ay soo qaadato halka waa la kala dafaya halka waa la kala dafaya baa leeyahay nadii kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa marka dharbaaxa adag inay ku dhufato nadii kubadda cagta Barcelona laakiin Barcelona ayaa leh dadaal adag bay ku jirtaa si wiilka heshiiskiisa ugu dar lahayd waliba xitaa 4 sano dalab bay u hordhigaysaa isaga iyo waliba aabihii bay la heshiinaysaa si ay ugu sii hayaan garoonka kooxda kubadda cagta Blaugrana waa leeyahay wiilka aad baa loola cajabaysa marka Ronald Koeman kooxdiisu muhiim buu ahaa kulamo badan buuna soo muuqday waliba xitaa ka badan Ricky Puig iyo waliba xidiga kale hadaba nadii kubadda cagta Barcelona waxa leeyahay wiilka cajiibka ee la yiraahdo Alex Moriba ayay doonaysaa United inay soo qaadato inkastoo Barca u dagaali doonto si iyadu markaa fursad aysan u siin 4 sano heshiisna ugu saxato marka haddanka wali waa uu socdaa Barcelona bay ku fakaraysaa United iyo City iyo Chelsea iyaguna waxay rabaan wiilka inay soo qaadaan nadiga kubadda cagta Liverpool baryahan xidiga badan baa la xiriirinayaa wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Liverpool la xiriirinayo waxaa ka mid ah xidiga dhowro xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Roma Pellegrini xitaa waa la xiriirinayaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool iyadu inay doonayso wiilka ee marka ay ka mid dhigto xidigaha markaasi safka kooxda kubadda cagta ee Redis amaba Anfield marka musharaxiinta waa waliba xitaa xiliyareedkan xidiga dhowr waa musharaxiin oo isla markaa la tilmaamaya in markaa iman kariyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale macalin isla magaca wata ayaa iman doona magaalada Liverpool laakiin ma noqon doono midabka casaanka ee midabka buluuga waa ninka la yiraahdo Manuel Pellegrini isaguna waxa waa musharax kale inuu qaban karayo shaqada kooxda kubadda cagta Everton ogsoono shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa ninka Pellegrini ah inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu waaweyn ee u tartami karaya kursiga kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi
Everton Everton laba doon iyo Santo bay doon iyo rakal bay musharaxin waayeen laakiin hadda Pellegrini baa kamid musharaxinta lama filaanka baa leeyahay nadiyo kubada cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa inay qaadato ninki Isaac aha Isaac oo dugtiino wuxuu ka tirsan yahay qaranka waddanka Sweden nadiyo kubada cagta Real Sociedad buu ka tirsan yahay wax digaha weerarka horumarna sameeyay sanadii la soo dhaafay waa lacib daayir mustaqbal leh ajiiba si weyn marka dareenka u soo jeeday eelaamkuna si weyn ugu hadalayaan nadiyo kubada cagta ee iyadu Gunners Arsenal marka weerarka haday helaan la ويم بهليان ويوم مستقبل كمهيبدي سو عجيب سندها سو عدنا مركز وعصورة قلا إن كوحوين أوتر تمان وكسونو نادير دورة يا أوتر تمي برشانا يا هورو أودونتي مدريد مربالو وشاقي يوفنس والوغوت المامي حتى نادير كلاي هوريال كي سبين adbalo la xiriiri isaaq waa mid ka mid ah markaasi xidigaha muhiimta ee soo saartay kubada waddanka Spain Real Sociedad nasafkeeda ka tirsan Arsenal ayaa ku fakareysa weerarkeeda inay ku xoojiso baaleri dareedka soo aadan waana mid ka mid ah xidigaha si weyn marka loo daneynayo Europe hadda marka ka ciyaara marka Arteta wiilka buu doonayaa isaaq buu rabaa inuu soo qaato wararkii ugu dambeeyay marka sidaaba iyagu tilmaamayaan haddii aanu agno kooxda kubada cagta Blues Chelsea laba xidig baa ka go'an baaleri xiliyareedkan la iskuma kacayo looma kala kacayo macnaha looma kala kacayo laba xidig hadaan la keenin macnaha reer Chelsea laba mid ku bishaareysteedika ima inaad heshaanka Haaland ima inaad heshaan Harry Kane wax inta ka furan oo markaas ninkii Abramovich uu ku qancayay ma jiraan baa leeyahay shabakada mirror waddanka Britain waxay tilmaamaysaa ninkii marka Roman Abramovich ahaa milkiilaha kooxda kubada cagta Blue Chelsea inuu ku qancayay labada midoomidood ha labada midood buu ku qancayay mooyaane wax u dhaxeeya ma jiraan nadiga Chelsea marka waxa doonaysa ima Kane inaad hesho ima Haaland laakiin ogsoono Haaland bay si weyn u daneynayaan waa ninka koowaad ee hadaftooda isla markaana ay rabaan inay kala xaajoodaan dhowr jeer baa la sheegay xitaa wadahadalna la fureen ee miiska wadahadalka la fariisteen kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Dortmund maalmihii la soo dhaafay marka ninka Manariola isagu Chelsea way bixinaysaa 100 iyo dhowr baa la leeyahay 140 milyan 100 meelaha ay ka gudbin doonaan dalab marka Dortmundna waa suurtagal marka inay wiilka ogolaadaano marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Dortmund aanu aragno markaasi geesta kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa inay soo gabagabeeyso ninkii ahaa Varane heshiiskiisa Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonayaa qaybta dambe ee loo adkeeyo isla markaana xilliyadeedkii hore kooxdu hadii difaaceedu uu adkaan lahaa ama difaac xoogan haysan lahayd waxa suuragal ahaan lahayd meel yar inay gaari lahayd laakiin hadda waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee United ninka Lindelof la isku hadlay karo iyo Eric Bailly oo maalinna isagu inta gool iska dhalinaya maalinka rigoor ku keenaya maalinna iska dhaawacan saddexdaas maalin unbuu isagu ka dhigtay wayhiisa hadda Lindelofna waxaad leedahay ninka ayaa soo bursanaya meesha ma aragtay magaroonka wax soo galeen baa soo galay baa leeyahay marka waxaad arkaysaa booni hadii la soo qaato ninkii oo gadaal u soo orday maxaa ku dhacay maxaa kugu dhacay intuu dhahay Dekia ama Dean Anderson kubadii goosha ayay gashay kubadii intii la fiirilay ninka la fiiray lagu mashquulsan yahay waxa ay la soo bursanayaa isaga ma nimidii midiba loo wataa maxaa ku dhacay inta dhays adiga waa lagu kala tagay garoonka hadaba ninkii Lindelof marka United ma doonayso waxa doonaysa Harry Maguire iyo Willian Varane xilaleedka dambe inay xiyar siiso Liverpool wararkii ugu dambeeyay waxaan u heynaa markaasi iyadu inay doonayso caawa Saul caawa sheekada looma kala kacay suuq waa shidan yahay suuqa Liverpool caawa shidan yahay nadii kubadda cagta Liverpool waxaa la xiriirinayaa xidiga la yiraahdo Saul Noges wuxuu ka mid yahay xidigaha marka nadii kubadda cagta Atletico Madrid laakiin xilaleedka waa ka tagi doona Bayern Munich oo koowaada United oo labaada saddexaad oo Man City ah Liverpool baa kusoo biireysa marka Juventus ka reebin markaasi Bayern iyo ku xigtaaba laga yaabo United inay ka baahay badanta marka leego waqtiga hadda la joogo laacibka wuxuu ka mid yahay kuugu miimsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee xilaleedka la soo dhaafay fursad badan ma helin qad ka dhexay nooc ma xidiga kale baa laga doortay hadaba Diego Simeone ayaa u ogolaanay wiilkan uu ka baxo baa leeyahay Mundo Deportivo laga leeyahay waddanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilkan in la xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool waa koox kale oo musharax baa leeyahay 69 milyan waa dhibaato weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay qabi doonto qiimahaas marka la eego laakiin hadana haday uu aragto wiilkan safkeed inuu xoojin karo hubaal way soo qaadan doontaayo marka booski Jamie Vanaldom ayaa ba suuragal booskooda inay u beddeshaan xitaa 100 la 90 milyan ma bixis dul saaran laakiin 80 milyan way ku iibin doonaan nadii kubada cagta Atletico ma diidi doonaan baa leeyahay marka Atletico Madrid waa kaayo Liverpool xitaa taaba la xiriirinaya nadiga kubada cagta ee Man United waxa laga soo diiday dalabkii Kieran Trippier ahaa waa la soo dilay marba hadii la soo diiday waa la soo dilay marka United Kieran Trippier sheekadiisu waxa leeyahay waa laga soo diiday dalabo iyagu waxa way miska waalnaayeen 10 milyan 10 milyan dalab ay ka gudbiyeen
haddana waa taataagsanay habeenka ugu dambeeya ee afar xabbi soo xaabsanaya iyagu marka lakada waa dhaqdhaqaaq ay bilaabeenba ninkii sanjo waa la heshiiyey ilaa 2026 muqalinka ku duga baa la leeyahay macnaha laacibka ise la heshiiyeeno waa isku soo dhamaatay saas baa la tilmaamayaa laakiin labada naadina dalabkiina waa gudbiyeeno rasmi ah dalab rasmi hadday gudbiyeen wax dhiba ma jiraanba hadda marka Kieran Trippier dalabkiisa waa la soo diiday baa la leeyahay Kieran Trippier waa keensanayaan Varane waa soo wataan ninkii sanjo waa keenayaan Cavanigood iyo waliba Greenwoodka waa ku wataan hal qad dhexe haddii ay helaan xilaadeedka dambe dheer waa gaari karaa iyaguna hawxood waa isku toosan karaano koox walba is adkeynaysaa laakiin nin walba tabartiisu tilaabsanayayo haa nin walba tabartiisa uu tilaabsanaya marka nadii kubadda cagta United marka dalabka waa laga soo diiday waa la tilmaamayaa adeerka Coutinho waxaa laga Faransiiska laga ridi rabaa Faransiiska ayaa laga ridi rabaa nadii kubadda cagta Marsilia waxay ku fakaraysaa ninkii Coutinho inay soo qaadato haa ninkii waxaa leeyahay xaalka adduunyada waa iska saas Coutinho dheemankii Liverpool wixii lagu dhaho hadda waxaa lagu leeyahay Marsilia ayaa Coutinho raadinaysa isla markaana haa waxaan diyaar rabado ninkii waxa waaye waa markaa shidanta waa lagu wada rabaaba markaa wax tahayna waa lagu wada doonayaa shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa nadii kubadda cagta Marsilia in ay suuragal tahay markaad wiilkan inay eegto xaalkiisa haddii la soo wareegi karaan weliba xitaa hoos loo dhigi karayo lacagiisa waalida mushaaraadkiisana inuu dhimo sidoo kale lacagaha lagu doonayaa in la dhimo ayaa ka horreysay nadii kubadda cagta Marsilia wiilkan soo qaadato laakiin Marsilia inay ku fakarto ayaa leh wiilkan wuxuu gudsanaysaa xaalka adag hadduu ku jiro xaalka adag ee markaas isagu ma leer uusan gaasateen sida marka mustawihiisa hoos u dhac weyn laga dareemayo ayaa sabab u ah baa la tilmaamaya wiilka marka iyo xaalkiisa geesta kale nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waxay la tartami doontaa Atletic Madrid ogsoonow Fabian Ruiz wuxuu ka mid yahay xidigaha si weyn ee Barca u doonaya isla markaana waqtiyadii la soo dhaafay sidoo kale waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan marka la eego nadiga kubadda cagta Napoli wiilkan shabakadaas waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Napoli ma qorsheynayso waqtigan horta inay iibiso laakiin hadduu xalayshin laatan jirkan Barcelona iyo waliba Atletico ayaa ceyrsanaya oo rabo wiilkan inay soo qaataan sinabana suuragal uma aha baa la tilmaamayaa waqtiga hadda la joogo in markaa nadii kubadda cagta Napoli inay lumiso laakiin dalab fiican haddii uu yimaado way iibin doonaan hubaal macnaha waxay ku xirnaan doontaa dalabka macquulka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Atletico ay gudbiyaan ay ku xirnaan doonaan oo ma diidi doonaan inay iibiyaan baa leeyahay nadii kubadda cagta Gunners Arsenal sheekadeeda Robin Navas waxaa leeyahay nucma waxaa la isku khilaafsan yahay baa leeyahay umuraha shaqsiga marka la eego sanadaha arrinta ku aadan heshiiskiisa laacibkan weliba xitaa marka la eego Xhaka maxay tahay sababta uu bixi la'yahay sababta u bixin la'yahay xitaa waxaa jirta markaas weli inaan laga heshiin umuro yar oo ku saabsan ninkan mustaqbalkiisa laakiin nadii kubadda cagta ee Roma ayuu aadi doonaa ninkan waa saas baa la wada ogyahay marka la eego laakiin Neves baa bedeli doona isagu khilaaf yar baa ka jira mooyaane heshiiskiisa Arsenal aad bay ugu dhowdahay Robin Neves marka la eego weliba xitaa nadii kubadda cagta Juventus wuxuu ku fakaraysaa Kane in darbi ay ka gudbiso Juventus Harry Kane nadii waa gudbin karayaan laakiin dalabkaas dalab yar ma noqon doono 150 milyan iyo ka badan ayaa laga hadlayaa wuxuu ku fakaraysaa marka Kane in marka uu hadal ay la furto baa suuragala isla markaana ay qaadan karayso nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa lagu leeyahay iyaduna waxay doonaysaa ninkii Gundogan ahaa iyadu inay soo qaadato isagoo Gundogan heshiis cusub ma saxayay baa leeyahay wuxuu sugi doonaa dalab kooxda kubadda cagta Barcelona ka iman doona dalabka Barcelona ka iman doona ayuu sugi doonaa baa leeyahay marka wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay shabakadda Sun ay tilmaamayso in wiilkan uu sugi doono dalab ka iman doona Barcelona isla markaana waa qiimeyn doonaa haddii dalab macquul uu yahay isagoo halkaa waadi doonaa haddii kalena wuxuu ka fakari doonaa si joogistiisa kooxda kubadda cagta Manchester City war iskuma darsana marka wiilkan kuma degdeg heshiis inuu saxiixo laakiin waa sugi doonaa dalabaadka iman doona baa leeyahay sidoo baa la tilmaamayaa geesta kale wararka suuqa ee markaa kooban haddaan galno Chelsea waxaa la xiriirinayaa Ashraf Hakimi sidoo kale waxaa la xiriirinayaa Kolo Muani oday wiilka la yiraahdo Bayern Munich PSG waxaa la xiriirinayaa nadii kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Ousmane Dembele haddana PSG Ousmane Dembele RBG ayaa umadda ku imtixaanay PSG baasadeeda yaa umadda ka qabtaa waa kana waa qadiyaan saasay taagantahay reer Barcelona maxaa yeelay waxa wax kastaba hashidaana dhaaf horyaalka beerleyda sida loo lahaa iga gardaran maalin walba markaa aragtay horyaal beerleyda bay ka ciyaartay meesha kula taagayin ka xaabi marka markii xidigaha idinka urursadaan idinkaa dhahaya horyaal beerley horyaal shumacay ka sidanta idinkaa dhahayaan idinkaa dhahaya dhaaf urursada waxaa urursan kartiin Barcelona marka hadda waxaa la leeyahay Raheem Sterling sidoo kale wuu ku fakaraysaa waa la xiriirinayaa nadii Dortmund oo kale Jadon Sancho gacantooda waa ka soo baxayaayo kooxda kubadda cagta United buu isagu marayaa Liverpool iyo Newcastle ayaa suuragal marka inay wada hadlaan isla markaana xidigo dhowr ayaa suuragal marka udaayira Newcastle inay qaadato Inter Miami oo kale Messi bay doonaysaa sidoo kale warar kale baa la xiriirinayaa goos gooska salaam.